waaba la dilay horta qof la dilay goormo wax sheegaa wa yahay sheekada markay sidaasi tahay horta meesha shan qofood lama hayee afar qofoodaa la haya hadda kii shanaad hadda haddaa la dilay nin la haayo oo maxkamadda qalabka sida ay hayso waa la dilay haddii lagu dhaa ka waran xukun aan dhicin baaritaankii aan la samaynin haddii la dhaha waa manii ninkii wuu dhintay ama isagaa is dilay way dhici kartaa qofkuu dhiman karaa laakiin dhimashadan deg dega ah meeshaasi wax waa ka fahamtay wy ninkaan yaa dilay شرقال كان يقدم بيجي كورنيل محمد أويس تن أن أبا هن فهمنا معني دو ذا وحي واحد ترتاع بقتضى مركز عذر كمركز الأوجي هاي دو مركز عسي وحوي قبناه لكن عذر كهدان الأوجين ما أنت مال دواء يسجود ما الله عارف ما ضايع دجال كماش وكسر عذان هذا كبرات laba hay-adood ayaa la dhisay sannadkii kun sagaal boqol koob iyo sagaashankii markii daarood muqdishow ha laga saare la yidhi iyo koonfurta soomaaliya oo dhan oo xabadda lagu lisay oo jabhadihii la isburbursanaayay madaxtooya marka laga soo saaray maxamed siyaad barre oo ay qaxeen daarood oo dhan kitaabka meel uu kaga qoran yaa maogin daarood meeshii lagu arkahala dilo diinna dhahday maleh laakiin rag baa daliilsaday khalad bay ahayd markii dadkii la qaxay qolobaba meel bay u qaxday qaaort dadkoo dhana qaxay laakiin waa la kala horeeyey daaroodka marka qaxootigoodii ugu horeeyey waxay salka dhigteen meel la yirado mandeera oo xadbeenaedka kenya iyo soomaaliya ku taal mandheero markii ay soo buuxsameen niman meesha deggan oo digli iyo mirifla ah oo garro ah waxay dhaheen annaga dadkaan macnihi ciriiriyay nagu hayaan meel ballaaran ha loo sameeyo geediyay macnihii eber ka dhigeen nabaad guuray nagu hayaan mana burin karno laakiin waxaan u baahannahay inna loo kaalmeeyo oo na laga caawiyo fayris aa jirahaa laakiin yeelkadood laba hay-adood ayaa soo baxay hay-ad la yidhaahdo swit bress iyo hay-ad la yidhaahdo belman labadaasi hay-adood ayaa loo xilsaaray dib-u dejinta iyo daadguraynta qaxootiga daaroodka ee markaasi mandheero deganaa hay-addan marka la leeyahay en waxaa haystay niman mareexaan ah oo reer axmed ah oo nimankaan cabdirasiid janan iyo bakaal kooka iyo ku jufo ah waa la raray hay-addan kalena waxaa haystay ujuuraan iyo digil iyo merifle iyo swit press marka meeshaan lacag waaliyaa lagu cuni jiray lacag aad u waalan ayaa lagu cuni jiray qaxootigii waxaa loo raray malaayiin dollar baa macnihii lagu bixinaayey dhadhaab xerada dhadhaab marka la furi doono markaasay ahayd iyo cakuma haddaad maqasheen markaasaa la furay adig gudaha loo raray waaye lacag bay ka sameeyeen belman iyo swd swed press in kastoo ay is duqeeyeen barnaamijkii isaga ahaa waxaa ku soo biiray macnihii in qaxootiga la quuto oo lacago badan laga sameeyo xamarna waxaa kaga soo biiray qoliyo la yidhaahdo hiraab oo maanta aada u taqaanaan damujidiib kadibna waxaa abuurmay wax la yidhaahdo isbahaysigii dooxada jubba kismaayaa la wada nuugaayay markaas sagaashan iyo kowdii daaroodkii hala dilo la yidhi ayaa haddana macn xamar iyo kismaayo waysku xirantay iyo markayse mareexaankii iyo saasay ahayd waad ogtihiin barahiiraale iyo seeraar iyo indhacadda iyo isku tiimay ahaayeen marka qaxootigana in la quuto dekedaha la wada boobo sheeka noocaasaa jirtay maxamed cabdilaahi farmaajoa yimaaday maxamed cabdillaahi farmaajo dhuuntuu ku dhegay marka raggaasi oo ummada kiila kiilaysanayay dad baa waxay u malaeyaan mareexaan in aysan ka soo horjeedin farmaajo farmaajo mareexaanoo ka soo bax iska lahaa waxba ma oga mareexaanka qaar baa kasoo horjeeday siyaad bare qaar baa ka soo horjeeday farmaajo nimanka farmaajo kasoo horjeeday haddaan kuu sheegi karaa haddaba magacyadooda ka waa helaysaa fartaag nim ay dhahaan farmaajo haka deguu lahaa sow mareexaan ma ahayn cabdirashiid janan farmaajo sow lama dagaashanayn sow ciidamo kuma soo hogaamin buulaxaawo waxay u dagaalamaayeen farmaajo dawladnimo iyo soomaalnimo ayuu yidhi ciidamuu qaaday xuduudduu geeyey buulaxaawo sowmaan enji oyadii nimankaan macnihii damujadiid iyo nimankaan beelman mareexaanka isku xirnaay oo dhan halkaasuu ku dhegay wuxuu yidhi soomaali baa idin deeqda waryaara waxaa wadaan sax maahan dadku waa inay wax qabsadaan dalka ha la difaaco beeraha ha la qoto ha la shaqaysto laakiin inaa inta ku dhegtaan dadka inaaf labaatan sano laakiin daaya farmaajo saasay u mucaaradeen dadka ma oga yaaramarky siaas tahay farmaajo meeshii waa uu ka tegay markii uu ka tegaayana rag mareexaana ayaa wax ka riday fartaagii ay ka mid yihiin ninkaan marka laleeyahay maxamed aweys farmaajo labaaduu ahaa marka ninkaan raxoweyn ee la dilay gobolkaasi farmaajo labaaduu ka ahaa sabab ciidamadii la geeyey buulo xaawo iyo dhulkan oo cabdirashiid janan uu ku soo weeraray ku dhowaad kun askari isagoo difaacanaya qandaraaskiisi farmaajo la dagaashan ninka jilbaha u dhigay qabqabtay jebiyey maxamed aweys buu ahaa haddaad ogtihiin haddii kale dhulkuu la tumay maxamed aweys marka maxaa loo qabaa dakano ee ah inuu farmaajihii kale noqday farmaajihii kale inuu noqday waa qodob qodobka labaad in booska laga disho oo manihi nin digil iyo mirifla ah haddii manihi gobolkan uu manihi soo baxo hadde callenji baa imaanaya deegaankana boqolkiiba sideetan ama sagaashan waa digil iyo mirifle sida hadaba ciidamadu ay ugu badan yihiin bayna dad ahaan ugu badan yihiin ciidanka gobolka gada jooga oo qalabka hadda wada waxaa weye digil iyo mirifle u badan milatariga boqolkiiba todobaatan mareexaanku wuxuu ku yahay boqolkiiba labaatan laakiin booliisku xoogaa u ku roreya mareexaanka ciidanka waxaa ugu badan rixweyn deegaankana waa sida marka macnihii tiradan badan dhibaatay keeni kardhaa haddii ma arkaysa ay arkaan xaqiiqda marka nin walba oo soo dhaqaaqay in la dilo ujeedada labaad ee laga leeyahay tan saddexaadna waxaa weeye damujadiid oo iyaduna doonaysa gobolka guud ahaan may iyo maxaa wixii deganba in ay kaaraha la dul marto oo laga sifeeyo farmaajo iyo tiimkiisoo dhan oo gacanta ay ku dhigaan ay baabi'iyaan هرت معنا يو حاسة أكل ما يمشي دلك محمد أويس سلسلة ده سدير أيو أيو وأنا وأنا صابت اللي ودي لأنك بقرة حساق ماركي مركي هاد الله قبطي وقبل الدلع عاو محكمة أنت عن شو طال اللي بينيرو محل اللي ودي لي وحال لعل يابا إنه لقى حسن شيخ محمود بقى أنا إلى صاحد لي ما هتصلات بقى إلى صاحد لي إنه محكمة ده كوري يرادو oo dil iiri korneylkaasi fartaagba adiga dad waaweyn ceeb ilaen hadduu wax sheego guriga iyo ciddii u soo dhiibta waa la dabagelaayaa soo maan si waxaasoo dhan loo soo afjaro haddaba nimankaan ma reexaan ee maarkayse tuunka uu ku jiro wa yo indhakorey oo u dhashay reer axmed oo bakaalkooke taliyihii sirdoonka gada ahaa ninkaan xarash aysu hayeen oo beled xaw ay ku dagaalameen indhakoray oo kenya la socda oo ninkaana kababuudka uu la dul maray lomber one waay waxaa hadda macnihii lahaayana gacanyarayaashiisii qaar ka mida way oo qirtay labo nim ay dhahaan fartaag indhakoray iyo fartaag fartaag waxaan rajaynayaa reer siyaad buu u dhashay mareexaan wuxuu ka yereer siyaad indhakorey iyo fartaag oo farmaajo mucaarad ku ah muddo kadib ayaan dhoweyd markii bakaal kooke la dilay ayay yimaadeen gado markay imaanaayeen tacsibay ku yimaadeen laakiin daacad kama ahayn fidnay dalka gobolka ka abuureen fidnadii maalintaasi bilaabatay ilaahy hadda way taagan tahay waxaanan loo yaqaanaa تعصيب يكون يمادين تعصيب يكون بحين ميت كي او يال كورنيل محمد اويس ويكرلو فين ايه ما اوها كان حتى ويه